waxaan akhriyaynaa wax qabadkii golaha wakiilada August 2017 ilaa August 2018 mudanayaa tan iyo markii uu hoggaanka qabtay shirgudoonka cusub bishii August 2017 goluhu wuxuu yeeshay saddex kalfadhi oo kala ahaa kalfadhigii 50-aad kalfadhigii 60-aad iyo 70-aad oo maanta xidhmaya, iyadoo guud ahaan kalfadhiyadaasu ay ka koobnaayeen 98 fadhi ayay fadhiiseen saddexdaa kalfadhi xildhibaanada golaha wakiilada. Waqtigaas waxaa golaha hor yaalay 19 muushi sharci, waxaana goluhu muddadaa sanadka ansixiyey 13 xeer. Xeerarka waxaa dhaqan galay 9 xeer, 3 xeerna waxay ku maqan yihiin guurtida, iyadoo 1 xeerna uu madaxweynaha u gudbinay lagana sugayo inuu soo saxeexo oo ah xeerkii qandaraasyada. Magacyada xeerka goluhu ansixiyey 2017-2018 waa sida shaxdan hoos ku qoran: kow, wax ka beddelka xeerka biyaha xeer labaad 94-2010 goluhu wuxuu ansixiyey 19-bishii 1-2017. Xeerka xabsiyada xeer lambar 65-2014 wuxuu goluhu ansixiyey 26-bishii 2017. Xeerka ciidanka booliiska xeer lambar 63-2013 wuxuu goluhu ansixiyey 2016-2017. Xeerka hay-adda duulista hawada xeer lambar 70-2017. Xeerka tamarta korontada xeer lambar 18-2008. Xeerka waxbarashada xeer lambar 77-2018. Xeerka shirkadaha xeer lambar 80-2018. Xeerka maaraynta deegaanka xeer lambar 79-2018. Xeerka kufsiga iyo xadgudubka jinsiyada xeer lambar 78-2018. Xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka maalgashiga magaalooyinka xeer lambar 83-2018. Xeerka kalluumaysiga xeer lambar 84-2018. Xeerka ciidanka ilaalada xeebaha xeer lambar 85-2018. Xeerka guddiga qandaraasyada qaranka xeer lambar sanadkii 2015 magaaladu ugu noqono 2015 ilaa bishii August 2017 oo ah 12 sano, goluhu wuxuu ansixiyey 50 xeer 12-kaas sano, halka sanadkii u dambeeyey shirgudoonka cusub hogaaminayay uu goluhu ansixiyey 13 xeer oo 9 kamidii ay dhaqan galeen. Dhanka kale, kasakow xeerarka golaha wakiilada waxaa muddada sanadka ah ka shaqaynayay kambeelmarinta go'aamada goluhu ansixiyey mas-uuliyiintii qaranka iyo go'aan uu ka gaadhay soo jeedimo. Dhammaan howlahaas waxay ahaayeen shaqo qaran oo ka mid ah waajibaadka golaha, lehna culayska ay xeerarka aan kor ku soo sheegnay inay yihiin. Soo jeedimihii golaha horyimi, booshinadii golaha horyimi sanadkaas wuxuu ahaa: kow, soo jeedintii wax ka beddelka iyo qaabista xeerka gobollada iyo degmooyinka 28-bishii 3-aad 2018, soo jeedintii haamaha shidaalka 05-05-2018, soo jeedintii wax ka beddelka iyo qaabista xoogga kalluumaysiga 07-05, go'aamadii goluhu gaadhay 14 masuul oo goluhu ansixiyey, 23 wasiir iyo wasiir kuxigeen ay xukuumaddu soo gudbisay, 7 xubnood oo komishanka xaqoolisaanka ah iyo 2 xubnood oo guddida cadaaladda, 2 go'aankii ansixinta oo daraska miisaaniyadda qaranka 2018-04-2018 ayaa golaha la horkeenay oo daraska miisaaniyadda qaranka 2018, waxaana warbixin iyo faahfaahin ka siiyey golaha miisaaniyadda wasiirka horumarinta maaliyadda mudane Yuusuf Maxamed Cabdi. Isla maalintaas intaa kadib, sida habraaca sharcigu dhigayo, waxaa lagu wareejiyey guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha si ay waajibaadkooda ugu soo gutaan golaha. Warbixin lagu soo celiyaa, waxaana guddida warbixinta siisay 07-04-2018 kadib markii wasiirka maaliyadda mudanayaashu su'aale ka weydiiyeen, ayuu goluhu ansixiyey 08-04 oo daraskii miisaaniyadda sanadka 2018. Go'aankii ansixinta xisaabxidhka miisaaniyadda 2018 waxaa kaloo goluhu meel mariyey xisaabxidhkii 2018 oo golaha hor yaalay, isla markaana guddida ilaalinta markay ka soo gudatay waajibaadkoodii ayaa goluhu soo gudbiyey, goluhuna wuxuu ansixiyey 04-08-2018. Go'aankii lagu cambaarinayay faragelinta dowladda Soomaaliya ee heshiiskii dib-u-eegis iyo arrimaha Soomaaliya, goluhu wuxuu cambaareeyey go'aanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sheegan heshiiska dibadda barbara iyo arrimaha Soomaaliya. Go'aankii lagu ansixiyey heshiiskii samaysiga dib-u-eegis Itoobiya iyo Soomaaliland ee dibadda barbara, go'aankii golaha wakiiladu soo saaray wuxuu golaha wakiiladu ku taageeray
كناس يشيس كسام غيرش كمان غيرش كتكذب بربرا إيه رح مريش ومال الناس كذا ريم وغالي دل إثيوبيا سوق الله بكون يوم سوق الله بيا ثمان فيش تحلى بكون يسيت ثمان في نحن فريقو يا شيء أيوة عذر ربي هذا ورد فنتري آخر كم المري كذي هذا قلها مدير السنة كا كذي هذا واحد جوزها كل ما كله دوان ما إيه بلا يشين كوبي آخر تفري بي فريستين هذا قلهم كوب فريستين سيدة دي سعاشن فردي كذي هذا واحد فريستين كوبي آخر تفري يوكو كل ما داسكو كعادي وعما يكمل ذهين حرر كا قلها صحيح ويسو ببيان هي مسؤولية قلهم كصوت المدينة سكتور سوف كلا قد يدرو حكرين سفر كلا دوان قا سوق لها قد قال قالوا واحد بشي ما تكرم يا كنتي الى دخلك هو هو اين قبل الله تبارك الله قد زي انت يدرو كان واحد بشي تشوف سفر شباب كره تهين قبل الله صاحب تبر صوب يا الله قد قد كان خيرات كده اللي واحد سفر شباب كنت تهين صاحب هي تبر 1902 سوري قد زي انت يدرو كان سفر شباب واحد كنت تهين ادرت الزانيه كنت قد قالوا لو واحد بشت راي كنت قد سفر شغل ذلك كينيا حول ما تقول قالوا تقين وعي كلاب كنت قد قالوا ما هب بشت راي كنت قد سينيقال محاكو لعضاي كورمير شغل هاي كنت قد قحية طبان كيمي لما كنت يستيادي طبان كي وفتي بالارين وهو قامين هي قدوريها قولها وكيبا دا سوال لها دولي باشر محمد فارح غير لك هاي اللي ما نكت إحسان قلها وكل هذا سمعنا وسيروية تريان أي قارئ مقالة تقرأ أجيت أوري يدو بدميها يوم تقص أسيب الله نعيد كذا ورقة إحسان وش يكسر هو يدك ما نسي شيء تقول كم يكح مري يعيد يعيدك ما هو كلام قبل قبلي وحنا ما حد شددهم وحنا ما حد بالله أنا مسوي شيء ليه بدميها شيء بديها يحدي ما نظر قلها وكل هذا أحب بالله أنا سكساري كنتين واجبات كي رايب مري وحنا كلام ما حد غيره شغلها قلها وكل هذا الله ما حد ليه